halkaa taariikh daweyn horey looga qoray buri maayo taariikh maalma midkamagaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa maanta si rasmiya looga furay carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah ee laascaanood book fair, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga s p o, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay awufuud kala duwan oo ka kala socday deegaanada soomaalidu degto, oo siyaasiyiin, aqoonyahan, abwaano qorayaal, iyo bulshada qeybeeda kala duwan madax dhaqameed. Awufuud ka socotay dowladaha qaaradda Afrika, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda waddaniga s p o cabdikariin siciid oo cabdi, iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo. iyagana kusoo dhawaada gobolkiinnii laascaanood maanta waa magaalo nabada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa magaalo horumara. Waxaan leeyahay haddii war kale idinka ima jiray, war xunoo lagu waa baan leeyahay. xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka ee laascaanood intuba iyo ciidanka nabadgelyaduba waa miyay iska kaashadeen. waxaan leeyahay insha allah mar labaad baan isku soo noqon doonaa degmo ka mida degmooyinka gobolka oo xaflad doona kaan ku qaban doonaa. guud ahaantiin walaalayaal ku soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo iscayl, alla weyn waaxid ah ayaa mahad leh, bawaadin leh inuu inagu simo munaasabadda laascaanood bufur, anigoo ah guddoomiyaha gobolka sool islamarkaana ka qayb ah saaxadda siyaasadda iyo hogaaminaya xukuumadda u garowdeenka ka yimidana madaxweyne Muuse Biix Cabdi. aqoontu waa furaha horumarka iyo taabagelinta bini'aadamka, waa wadadii madaniga ku ah hanashada horumarka dheelitirka ku salaysan bini'aadin. munaasabaddan oo ku qabsantay golaha kubadda cagta ee Cabdi Bilaa Cabdi ee magaalada laascaanood ayaa sidoo kale waxaa ka dhex muuqday hidaha iyo dhaqanka gamaanka fardaha, kaasoo si habsami leh loo soo sharaxay halkaasi lagu soo bandhigay buugaagga ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed iyo sidoo kale farshaxanka hidaha iyo dhaqanka iyo dalagga beeraha ee ka baxa gobolka Sool. munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay marti sharafta ee kasoo qayb gashay, sidoo kalena wafuudii ka kala socotay dowlad deegaanka, wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa halkaasi ka hadlay. banaankay tuban yihiin dhaqan wixii aan u lahayna oo fardahana weydiin taagay inuu mar dhowey soo gelayaan. waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada, farxad weyn bay noo tahay laascaanood inaanu maanta book fair-ki ku qabanno oo runtii ay barwaaqo tahay, nabadgelyo tahay. sidaa la sheegayna maanta laascaanood horumar bay ku tallaabsatay oo maanta kulmisay degaamadii Soomaaliyeed oo dhan sidii ay u kulmisay halgankii daraawiishta boqol sano ka hor. run ahaantii aniga waxay ii tahay mixed feeling, dareen isku jira, waayo maanta farxaddan iyo munaasabaddan aynu u dabaaldegayno, aynu joogno, waxaa kaamira u saaran boqol guuradii duqayntii taleex oo ahayd dhacdo weyn oo ka dhacday regionkan iyo deegaanka. garaadka, waxaan jeclahay inaan si gaara u hambalyeeyo maamulka magaalada iyo walaalka Cabdikariin s v o oo runtii initiative fiican oo ku dabaydayasho mudan oo tusaale u ah horumarka iyo hiigsiga gobolka la yimid. waxaan ku leeyahay mudane Maayir, kolabeed waxaa u shaqeyn baad ka ahayd oo waa kii Cabdikariin sheegayay. tan waxaan jeclahay inay barbaro u noqoto dhidaynta horumarka gobolka, ay degaankeedii mas-uuliyadi ka saaran tahay oo horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo maxay ahayd ilbaxnimadeedaba ay iyaga saaran tahay. taasu taa weeyaan. ta kale haddii alaba qadarkeeda ay waynu badan nahay, hadalkuna waa maalinta aad qof waxbarto nabadooda helisa. waxa wey dadku haddii ay waxbartaan nabadday jeclaadaan, colaadda way ka fogaadaan. waxaa tusaale u noqonaya meeshii wax ka dhacaan ee colaad ka dhacdo labada dhammaantiin. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. koley annagu waxaanu gacanta ku haynaa qolada wadatanka iyo hiduwa iyo dhaqanka iyo sugaantu,
وحلبوركي يا ورنتي وحنا نورنا يا عنو يا درويشكي فرين دبع سنقارسية قبينا موصو وغادان كرو وحسوغا هايني ما انت تاي فرحدوي اني نوچوغنو بندق عالم غاها لاسعانود وحيطان ياستانو تاهي ان لاسعانود ايو دقاغدين عهورو مركا وحا يدون رجوينا ما انت ان همي وين ورير لاسعانو لها ورموبي وحسيد وكل يدنا أنو مهنا غير هير لاسعانو أنو مهنا غير رأيت المره رسمي دي عني راهي أفني أفني أتني بيها ورية غينا سمرت لي أبسامانية وذرت السامية سيكاست ذوك رغالة سايل إيو ناغوس سفكي لغا بدابار آها سيغا تغرانا مغاري دي مانو سوق ديني واسكا لابطي دي فولي واتاها يا رمينا مال حبا دي كتعالا مارك مال حبا دي كتعالا مارك دي فولي دي ماها ما انتنا الواقو فرح سانهاي انا مغاري دي تشوقنو حبا ديني كتعين وارب آل غرح بضان انت دعان كيس تي برنامج كان آل يدوب مع سنيهين وحن سوى كلا تعلينا أمها العليو وزارة دور فافينتا ومرتقات كان ديقاه كان وفي دي سي هي SVO هايدان عبد الكريم ورنتي وحاوي دقال فرابة الموت سي وان حسوس تاحيار تي كوك اكاد عادي مقارا دي تبتيقا ريب معا واجوه اقوانيز واجوه داكالوي انت برا رنتي وغلوشي كي تاريخ وقوبل كان ليه هل كان تعرفه كهوا على شيء ديجا في سومالي ده شعب كلهم نجيب تجيس كأفريقيا سومالي ده دكت هل كان أي شيطان وديجا في سومالي ده نحن كيف سوكرين لكن هو يدا هل كان كديجا كتبدا جيجي في سومالي ده تجيس كأفريقيا وهذه كرنا لا سعر دويه وانا شو كمان وحنا كسويدي ما انت ما مجالد لا سعامات أي أفريقيا دولدو تجيس كأفريقيا كل مسي والناس عمل كل مسي، أول كل مسي، أقوم هي قرال هي بندقي بوجاتها، أيام ألف سويدية، أنا لي تطب أنا ما تأمل هالجيسة شو كان ما قرب هالشو كان في نهار رمضان ما يان، بل هذا كل الناس عمل بند شو كنا وحنا كنا طيب قلة. هي هي سنوران أو كرامة هي أسلوبي، وحنا كنا نواقيا حكومة رهان. أنا وافيان كي حكومة جمهورية الصومالي الآن إلى قادم دونتو شنبغل أبو الله غيبين دونو ربا ورعياشا